magaalada caasimada oo ah galmudug ee dhuuso mareeb ayaa lagu qabtay kuna loogu hadlayay xaaladaha ka jira deegaanada dowlad goboleedkaasi galmudug gaar ahaan magaalada dhuuso mareeb. Inta uu socday kulanka ayaa loogu hadlay baahiyaha ugu waaweyn ee ka jira dhuuso mareeb, waxaana guddoomiyey wasiirka xogeenka wasaaradda arrimaha gudaha ahna siihayaha wasiirka wasaaraddaasi. waxaa qayb ka ahaa maamulka magaalada xubno ka socday labada gola ee baarlamaanka Soomaaliya. Duqa dhuuso mareeb Cabdiraxmaan Cali Gedo Qorow ayaa tilmaamay sida loo kala wajahayo dhibaatooyinka ka jira caasimada iyo sidii loola wadaagi lahaa hay-adaha wax ka qaban kara baahiyaha ugu waaweyn ee ka jira deegaanada maamulka galmudug, gaar ahaan magaalada caasimada oo ah ee dhuuso mareeb. annagoo ka hadlayna runtii arrimo muhiima oo maaragtay caasimada ka jira, maadaama wasaaraddan ay tahay wasaaradaha aan kulanoon hoos tagno oo la shaqeyno, in baahiyaha ka jira caasimada oo maaragtay runtii aan la koobi karin sida ay brioritiga koowaad u kala leeyihiin inaan wax iska weydiino. Iskariye Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, Warbaahinta City.